wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi oo nisoo xafiiskiisa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya la filayay in toddobaadkan gudihiisa siiba maalinta Salaasada uu ka furmo magaalada Istanbul dib u dhacay. Waxa uu sheegay dalab ka yimid dawladda dalka Soomaaliya oo la soo xidhay dawladda Soomaaliland dib u dhacaas uu keenay wareegii shanaad ee wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay dib u dhacaan. waxaan maanta isugu keenyahay inaan idiin sheego sida ula socoteen waxay ahayd inay bilaabmaan wiiga soo socda oo aanu maanta baxno oo aanu Turkiga tagno anay waftigii Soomaaliland ka socday oo la kulanno waftigii xamarka imanaysan wada hadaladii aanu ballansanno bilowno waxa xalaytana la soo xiriiray dawladdii iyo madaxweynihii iyo wasaaradii oo naga codsaday inaanu dib u dhigno maadaama aan wasaaradii iyo dawladdii si aanu dhisin aan la ansixin wasaaradii haday yimaadaan aanay sharci ku joogeyn arrinka waanu garowsanay waxaanu goosanay inaanu ka aqbalo oo dib u dhigno waxay ku tariyeen bisha 15keeda inaanu ka dhigno 15keeda annaka meel oo baxayna markaa waxaanu ballan ugu qaaday inaanu ku celino maalinta munaasibno haddaan Soomaaliland nahay aanu shirka qabanno ka shirki uu dhacaya diyaar bay yihiin. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi oo sidoo kale waxa uu beeniyay in dawladda dalka Imaaraadka Carabta uu kala hadlay in mashruuca biyaha magaalada Hargeysa ee ka imanaya Xunboweyno caasimadda magaalada Hargeysa deegaan ahaan qayb ahaan la geeyo isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yiri sida ula socotaan waxaan tagay Imaaraadka madaxweynuhu wuxuu ii diray inaan dawladda Imaaraadka oo ballan ka qaaday abrashayna dhaaftay inay waxyaabo badan inoo qabato waxyaabaha inoo qabato ay kamid ahaayeen biyaha ay kamid ahaayeen cusbitaal Berbera ah ay kamid ahaayeen cusbitaal Burca ah ay kamid ahaayeen school iyo jid intii oon waxba ka soconin inaan daba galo markii aan tagay Imaaraadka oo la kulmay waxaan idhi waxyaabaha balanta nooga qaadeen waxba kama socdaan aniga midna carabka ku dhufan waxaan weydiiyay xagee biyihii marayaan xagee cusbitaalkii maraya xagee markii ay ugu qancin waayeen waxaan ku iri dawladda Imaaraadka waxay u gudbisay foundation la yiraahdo Khalifa Foundation baan la kulmay Khalifa Foundation waxay igu qancin weyday hawlihii halkay marayaan cusbitaalku waa imisa sariirood biyihii xagee marayaan marka aniguna dabcan saa ula socotaan inta u joojinaya ma ihi qofna haddii wixii ummadda ballan loogu qaaday ay socon weydo dadkii ballanta qaaday baan dib ugu celiyo in hawlihii ma hayno of course qaylay kicisana dad badan oo ku xidhnaa hay'adda lafteeda oo dan khaas ah ku lahaa ayaa qayla kiciyay marka qofka tuuga la qabtaana reer buu dabada geliya hase yeeshee in uu joojinayay ma ihi wixii ummaddan ballan loogu qaaday waa in la socodsiiyaa waa in biyihii Xunboweyne laga halkii loogu talagalay ay noqotaa nin maanta adigu geli kara arrimaha meeyo wasiirka biyaha qaabilsan laakiin haddaan hay wasiir khaarijiga waxa la yaalo wixii ummadda Soomaaliland ay leedahay ninkii wax Soomaaliland magaceeda ku soo qaata waxaan uga baahanahay accountability waxaan uga baahanahay transparency ma doonayno nin intuu magacayaga wax ku soo qaata meel kale wax mariya hadduu meel kale wax mariya cid baa tiriyo tol baa tiriyo reer baa tiriyo hadduu meel kasta dabada geliyay qof joojinayna ma nihin dawladduna ogolaan mayso wixii ummadda magaceeda lagu soo qaaday in la misuse gareeyo waxaanu leenahay biyihii ay ballanta ka qaaday Imaaraadku iyo hay'adda wada Xunboweyne ka soo qaado halkii dadka loogu talagalay ay u geyso biyo aanu bedelaynaana ma jirto biyahana shaqadeeda ma wasaaradana taageertiin foreign affairs ka leedahay biyaha ma qaabilsani laakiin ummaddu way oomantay biyo u baahan tahay biyihii balanta loogu qaaday waa in loo keenaa waana ka aamusi maayo waana sheegaynaa. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi oo sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Soomaaliland u soo jeediyeen xukuumadda Soomaaliland oo ah sababta xisbiyada mucaaridku ugu mid noqon waayeen wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in qaranka Soomaaliland ay ka wakiil tahay xukuumadda Soomaaliland golayaasha baarlamaanka iyo kuwa guurtida. Maxamed Biixi oo ka hadlay waxa uu yiri wallahi xisbi istihaaday midka yiri waa nasiib darro waxa tagay shirka guurtida waxa tagay shirka baarlamaanka oo mas'uulka ah ummaddu soo dooratay oo axsaabta laftooda ay soo doorteen waxa kamid ah wasaaradda awalna wasaaradda iyo guurtida iyo baarlamaanka way tagayeen marka arrimaha laga hadlayna waa arrimo qaran maaha arrimo xisbina ma khusayso waa arrin ummadda Soomaaliland khuseeya
dawladda Soomaaliland khusaya laba dawladood baa wada hadlaya waxaanu u baahannahay ninkii talahaya ee wax nagu biirinaya inaanu diyaar u nahay inaanu dhageysano oo nu gacmaha is wada qabsano oo meel uga soo dejisano arrinkana markaa waa arrin qaran dawladana ka mas'uula annaka ka mas'uula aniga ka hormoodkoodiya ana wasiir khaarijka ana shirka liid gareynaya saasaan ku soconaysa